wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud oo maanta shir jira ay ku qabtay magaalada gaalkacyo ayaa sheegay inuu yahay musharrac u taagan xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya ee madaxweyne sababta ku kalliftay inuu isku soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sheegay lix jicle iyo walwal ka haya xaaladda dalka oo ku tilmaamay mid aan dalka gaarsiin karin horumar dimuqraadiyad iyo nabad waxaan isugu yeeray shirkan jiraa'id si aan ugu dhawaaqo musharaxnimadeeda xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee doorashadan ee nagu soo food haysa iyo inaan halkan kaga codsado taageerada dadka Soomaaliyeed ee la qaba dareenka rumaysanna in dalkeennu u baahan yahay inuu qaado waddo cusub oo ka duwan tan aan maanta hayno maadaama aan musharax shan sano ka hor ahaa arkayna wixii aan ka soo maray halgankaas hore iima sahlanayn inaan mar kale isku soo taago xilka waxaase igu kalifay lixjaalada aan u qabo dalkeenna iyo walwalka igu sii weynaaday ee ah in siyaasadda dalkeenna ay noqotay mid aanan ina gaarsiin karin baahida aan u qabno dib u dhiska Soomaaliyada aan dhammaanteen ku taamayno oo ah mid dimuqraadi ah nabad ah oo horumar leh shantii sano ee la soo dhaafay inkastoo dhaqaaluhu guud ahaan kor u kacay haddana dadkeennu waxay la kulmeen sicir barar sii ballaartay amni darro abaaro isdaba joog ah iyo haba ugu darnaatee siyaasad iscunagoyn ah oo aan ixtiraamayn dastuur dhaqan soo jireen ah dib u heshiisiin iyo sharciga dalka midna xaqiiqadii dowladdeennu heer walba ha ahaatee waxay ku socotaa si qariska xoornimo ah oo ku sii fogaanaysa sharci darro iyo falal dastuurka ka baxsan oo la hubo inay keeni karaan kalsooni darro iyo niyadjab inay dadka Soomaaliyeed ka qaadaan dowladnimada doorashada hadda socota oo ah mid ku sifowday noocaas waxay ahayd mid loo hanweynaa oo la rajeynayay inay dhacdo u dhacdo si daahfuran oo dimuqraadi ah nasiib darro waxaa dhacday in siyaasiyiintii ay kalsooni ku qabi waayeen dadka Soomaaliyeed oo ay ina tuseen diktaatoornimadooda iyagoo haddana rajo ka qaba inay xilka madaxweynaha dowladda federaalka ay ku guuleystaan walaalayga Soomaaliyeedow madaxweynaha federaalku waa awoodda ugu sarreysa dalka madaxda federaalkuna waxay kaalin mug leh ka qaadan karaan wax ka qabashada su-aalaha asaasiga ah ee dastuurkeenna qabyada ah taasoo inaga caawin lahayd khilaafaadka badan ee siyaasadeed ee uu waddankeennu ku dhex jiro shaki kuma jiro haddii ay madaxda hadda joogtaa ay diiradda saari lahaayeen qabyitirka dastuurka oo ay dhisi lahaayeen laantii saddexaad ee dowladda oo ah garsoorkii guddigii adeega garsoorka iyo hay-addii fulin lahayd oo ah maxkamaddii dastuuriga ah kuma aynaan jirneen xaaladan oo ah inaanan awood u lahayn wax ka qabashada lagdanka qeyr mas-uulnimada ah ee siyaasadeed ee madaxdeenna heer walba maanta way adag tahay in la helo hoggaan ka madax bannaan damaca u adeegsiga dowladnimada inay ku noqdaan maalqabeenno iyagoo iska horkeenaya dadka Soomaaliyeed waa in sidan wax iska bedelaan haddii aynu rabno in Soomaaliya ay ka soo kabato habowgan oo aan horay u socono tanna waxay suurtagal noqon kartaa oo keliya marka ay dadka Soomaaliyeed awood u helaan inay si xor ah oo daahfuran u dooran karaan madax u dhagan nugul oo kalsooni ku qaba dadkooda oo dowladnimada lagu aaminayna dib ugu soo celiya maanta aynu isgarabsanno oo aan u wada istaagno inaynu ka dhigno waddankeenna mid leh dowlad dhammaystiran lehna dastuur dhammaystiran aynu dalkeenna ka dhigno mid nabad iyo barwaaqo ah shirkan maanta ka furmay magaalada Garoowe ayaa ku saabsanaa wada tashiga dowladda Soomaaliya ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo safaaradda Norway waxaana waa ajandaha shirkan uu yahay diyaarinta qorshaha xasilinta iyo horumarinta dalka ee saddexda sano ee soo socota
shirka oo hal maalin socon doona waxa marti gelisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dimuqraadiyeynta Puntland waxaana ka soo qayb galay madaxda sare ee wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal heer maamul goboleed iyo gobolka Banaadir Cabdiwali Mire Xirsi wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo shirka daafuray ayaa sheegay in ka Puntland ahaan in ay doonayaan in lagala shaqeeyo dhanka horumarinta maadaama deegaanada Puntland dhanka amniga ay ka wanaagsan tahay Soomaaliya inteeda kale qolo waxay maraysaa in la hormariyo hormar bay doonaysaa qolona in la xoreeyay doonaysaa ka Puntland ahaan anagu waxaan doonaynaa in nala hormariyo oo kaabayaashayada dhaqaalaha in waxaan u baahanahay hadday tahay wadooyin hadday tahay ceelal hadday tahay ifin ama nuurin hadday tahay kaluumaysato ama dadka dhaqaalihiisa kor loo soo qaado agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Siciid Cali Sow waxa uu ka hadlay marxaladaha uu dalku ku jiro iyo qaabka loo xalin karo maamul kasta iyo caqabadaha heysta annaga ka wasaaradda arrimaha gudaha ahaan waxaan maaragtay maande yahay waajibaadkeena shaqo xasilintii goobihii jilicsanaa ee laga xoreeyay qulyooyinka al-shabaabka iyo sidii loo gaarsiin lahaa serviskay u baahnaayeen si ay u noqoto bulshadii bulsho wixii shalay ay ku nooleed wax ka bedelan aragtay dowladnimadana maaragtay soo dhoweyniso safaaradda iyo dowladda Norwayba waxay aad iyo aad uga mahadcelinayaa sida hagar la'aanta ah ee hufnaanta ah ee dadka Soomaaliyeed dalka markuu burburay ay ula garab taagan tahay taageero aan kala go'o lahayn madaxa xafiiska safaaradda Norway ee Muqdisho Master Hawken iyo sidoo kale madaxa iskaashiga horumarinta safaaradda Norway Master Erlin ayaa madasha ka sheegay in qorshahan uu soo socday muddo 10 sano ah oo uu soo maray marba marxalado kala duwan the fact that we are now in the 10th year shows that we believe that it's important to be here as a long-term friend of Somalia waxa uu ka hadlay programkan inuu soo socday ugu yaraan 10 sano oo marba meel uu soo jiray ma aha wax bilaabanaya waa maalinba meel buu soo jiray qaab kale ka December ha ku bilaawdo waxa aan rabaa in aan u sheego dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir in Norwegian uu yahay dawladdu ay tahay mid saaxiib Soomaaliya la ah aysan ahayn oo kaliya deeq bixiye laakiin deeq bixiye partnership oo saaxiib dhow la ah oo waxqabadkiisu uu muuqdo rabana inuu ka sii shaqeeyo waddanka Soomaaliya waqti dheer waxaana ka mahadcelinaynaa ka soo qaybgalka iyo waliba in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowlad galbeedka Puntland ay maantay annaka dhan nasku keento si aan uga wada hadalno baahiyaha iyo caqabadaha ka jira arrimaha ku saabsan horumarka iyo xasilinta shirkan ayaa ah kii ugu horeeyay oo lagu qabtay gudaha dalka Soomaaliya laguna gorfeenayo diyaarinta qorshaha xasilinta iyo horumarinta dalka Soomaaliya 2022-2025